65 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee la oran jiray British Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska maalmo kadibna ay la midoobeen gobolladii koonfureed ayagana markaas la oran jiray Italian Somaliland labadoodii oo isku tagay ayay ka samaysantay bishii June oo aan caawa joogno ama Luulyo bishii Luulyo oo inagu soo dhow kowdeedii 1960kii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu maanta ku naaloonayno dadka Soomaaliyeed waxay xilliga ku naaloonayeen ku faraxsanaayeen ku damaashaadayeen midnimadaas iyo xorriyaddaas waxay naawilayeen nabad midnimo dawladnimo horumar waara iyo inay la tartamaan asaagood adduunyada kale marna maskaxdooda kuma jirin in 65 sano kadib Soomaaliya maanta sidan u ekaanayso warka waan soo yareynayaa oo mar rabo khudbada madaxweynaha fadhiya laakiin waxay la tahay 65 sano kadib inaynu joogno inoogu filan inaan ku bislaano ku garaadsanno garaadka iyo bisaylkaas oo ila dhaxalsiiyay inaynu yaqiinsanno inay lagama maarmaan tahay inaynu dib u eegno jidkii aynu soo marnay maxaa inaga qaldamay maxaa inoo saxsamay ugu dambeyn fashalka maxaa keenay waxay la tahay in ay lagama maarmaan tahay inaan hoosta ka xariiqno midnimo la'aanta ina haysata qabyaaladda aynu la tiicayno shisheeyaha aan daba rucleynayno dadka Soomaaliyeed ee aan u diidanahay in ay xaqooda dastuuriga ah ay helaan oo ay madaxdooda si xor u doortaan intaas oo dhibaato ah oo ina haysta ee aynu maanta qayrkeen uga hadhnay waa intii burburka keentay ee aynu ilaa iyo dawladdii markaynu helay aynu ku soo dhex rafanayn waxaynu joognaa marka xilli aan laynoogu garaabaynin oon ilaahayna inoogu garaabaynin addoommadiisuna inoogu garaabaynin in aan fahmi weyno jidkan aan hayno ee kala qaybsanka iyo kala qoqobidda bulshada qabyaaladda iyo reer hebelada laynagu imtixaanay shisheeyaha aan daba rucleynayno dadkeenna oon caburino oon u diidno inay xuquuqdooda siyaasiga ay helaani meesha ay ina gaarsiinayso inay tahay fashal dawladeed iyo bulsho oo tii 1990kii dhacday ah marka inaynu haddana halkii uun jidkii tajribadii inaan sii wadno oo ummadda Soomaaliyeed sii wado oo ay og tahay meeshay ku dhammaanayso waxay ila tahay isuma qalanto taas iyo 65 sano marka inaynu caqliyeysano waa lagama maarmaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer waqooyi oo sharafta leh oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinka tirinayay oo hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyay dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasadaas ay sidaa u haysay waxaan leeyahay
maalintaasaad saxsanaydeen ha u malaynina inaad qaldanaydeen maydaan qaldanaynin waad saxsanaydeen jidka saxdaad ku taagnaydeen laakiin sida la sheegay fashalkii siyaasigu keenay ayaa wuxuu sababay inay dadkii qoomameeyaan oo ay weliba dib uga laabtaan inay maalintaa jidkii saxda ahaa mareen marka waxaan leeyahay jidkii saxda ahaa waa midka waxaan midnimo lagu helayn oo walaaltinimo Soomaaliyeed lagu helayn Soomaali kala qoqobanta iyo Soomaali kala tagta marna lagu helayn qof kastoo khayr la raba Soomaaliya midnimo ka bilaabaya waana nolosha bani aadamka Ilaahay koonkan uu ku abuuray baa sidaas ah guushu waxay ka bilaabataa midnimo wax kasta qofkii marka midnimo la'aan u maleeya raxmatowsadow way ka qaldan tahay waxay la tahay waxaan joognaa xilli ay laga maarmaan tahay inaynu xisaabtano wixii inaga qaldamayna aynu saxano fursad baynu haysanaa waynu saxan karnaa waynu sixi karnaa marka wixii inaga qaldamay aan saxno laakiin bal aynu fakar fiican iyo deganaansho marka hore aynu la nimaadno oo tuu Ilaahay mar walba inagu la hadlo afala tadakkaruun afala taaqiluun afala tatadabbaruun aqligaas baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh